waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto Soomaaliya na dhisto yaa la dibad gareeyay nobody will ask them hey Puntland maxay aad rabtiin Soomaaliya aad tiri in loo dhiso maxay tahay Puntland aad diiday Puntland intee ka baxday ba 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 waxaas waxba tiri maayaan Jubaland maxaa loo dhisay Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay Hirshabeelle maxaa loo dhisay Galmudug maxaa loo dhisay waxaa loo dhisay kaliya inay noqdaan waxaan ka mid nahay federaalka markii afar sano la gaarinay kuraas xildhibaan laga soo qaatay bis there's no philosophy there's no idea but in Puntland they have the philosophy they have the idea inta ka horreysa oo Galmudug meelay u socotay meelay ka socotay aan la aqoon oo Hirshabeelle meelay u socotay meelay ka socotay aan la aqoon oo siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug ay rabaan kaliya xilliga doorashada inay kuraas u doontaan kadibna xamar iska yimaadiin lamid ma dadka jooga Puntland way tashadeen dadkan aan tashadeen haddii kale faraha laga qaado Puntland sida iska caadiga ah hadda wax oo dowladda federaalka ay siiso iskuulo ay u dhistay dowladda federaalka oo meeshaas kama fura macalimiin ay tababartay meeshaas kama shaqeeyaan mushaar iyo lacag ay u dirto oo waxbarashada ay u dirto ma jiraan marka dadkaasi maadaama iyaga ay waxooda ay qabsadeen oo iyagu ay iskuulkooda ayaga dhisteen waxbarasho macalimiintooda ayaga tababareen buugtooda ayaga sameysta wax everything they do everything marka waxa laga weydiin kara oo la dhigi kara waxba qaldan marka uu jiro wax oo ekes janji ah and then intaas waxaa dheeriyaa dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa qodobkiisa article 54 marka laga yimaado wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe iyo baasaboorada inta kale inay yihiin federaal marka federaalki marka waxaa la marka in laga wada hadlo federaalki marka si u shaqeeyaan wadamada caalamka si u shaqeeyaan midka Soomaaliya waa cooperative ama iskaashi oo waa maxay waxaa loo jeedaa waxyaabana inay jiraan arrimo lagu og yahay dowladda federaalka iyo arrimo lagu og yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo arrimo ay isla qabanayaan so now the question is waxa uu yahay marka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka including mataqaanaa lagu daray Puntland ma ka heshiiyeen dowladda federaalku maxay qabanaysaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka maxay qabanayaan maxay isla qabanayaan malaga heshiin laga ma heshiin so therefore the disaster marka wax oo si gaar ah loo arko oo khilaaf iyo khilaaf kale dhaw oo macnaha macna gaar ah loo sameeyo macna ma sameeyneyso we have to go deeply dibaatada inaan u galno gunta u galno oon ogaano arrintu inay tahay arrin la xiriirta dastuurka dastuurka haddaan laga heshiin waa arrin dhibaatada leh mid dabcan waxaa meesha ku jirto kaleeto kuwan kaleeto oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxyaabaas ayaga aaweyn ujeedadooda iyaga aragti maxay ka leeyihiin waxba ma leh because they don't have nothing marka saa darteed the Puntland they have some form of establishment waxbay iyagu haystaan ay ilaashadaan ka shaqeeyaan kuwan kaleeto oo iska meelaha jooga waxba ma leh ma haystaan haddii ay wax haysan wax aan lahaayeen waxay la jaran jagaray lahaayeen Puntland waxay dhilaayeen Puntland why you are seeking for more advantage than us but they cannot do it maxaad adigu wax dheeri u rabtaa Puntland laakiin ma dhigi karaan sababtu waxay tahay capacity-ga ay leedahay Puntland ma laha marka dadkuna waxaa la rabaa inay fiiriyaan xaqiiqada on the ground maaha inaan keliya aan noqono emotion on dhano ha Puntland aad diiday Puntland intee ka baxday ba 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 waxaas waxba tiri maayaan xaqiiqada waxay tahay xafiisi ay leedahay iskuulo ay leedahay macalimiin ay leedahay material ay leedahay dowladda federaalka oo ka shaqeeya Puntland ma jiraan so let them to do their job haddii warqada keensadaan ha loo saxeeyo dhibkuna meeshaas ha ku dhammaado ilaa inta laga heshiinayo Puntland waxay ku dhahday maba kuu qarinba waxay ku tiri Puntland waxaa loo dhisay in aad is dhisto isla markaasna ay dhisa Soomaaliya marka iyagu waxay haystaan aragti oo iyagu ay qabaan dadkan kaleeta marka Jubaland maxaa loo dhisay Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay Hirshabeelle maxaa loo dhisay Galmudug maxaa loo dhisay waxaa loo dhisay kaliya inay noqdaan waxaan ka mid nahay federaalka marka afar sano la gaarinay kuraas xildhibaan laga soo qaatay bis there's no philosophy there's no idea but in Puntland they have the philosophy they have the idea waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto Soomaaliya na dhisto yaa la dibad gareeyay nobody will ask them hey Puntland
maxay atribtiin Soomaali altin in loo dhiso maxay tahay nobody will ask them marka iyaga waxa dadka ka dhiga union ka dhigaaya wax cid la jalan jigalaysa ma jirto ma aragtay wili hirshabeel mowqif la oo meel taagan wili ma aragtay galmudug mowqif la wili ma aragtay nothing marka markii ay galmudug iyo hirshabeel ay mowqif siyaasi yeeshtaan oo ay aragti ka yeeshtaan mustaqbalka iyo federaalinta siyaasadda Soomaaliya markaasaan la hadlaynaa Puntland intii ka horreysay oo galmudug meelay u socotay meelay ka socotay aan la aqoon oo hirshabeel meelay u socotay meelay ka socotay aan la aqoon oo siyaasiyiinta hirshabeel iyo galmudug ay rabaan kali ah xilliga doorashada inay kuraas u doontaan kadibna xamar iska yimaadiin la mid ma ah dadka jooga Puntland way tashadeen dadkan aan tashadeen haddii kale faraha laga qaado shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.